Iran mar kale waxa ay ku celisay in aysan joojin doonin qorshaha weerarka dhan Israel. Taliya ku-xigeenka ilaalada gacanka Iran oo war soo saaray wasiirka arrimaha dibadda ee Iran oo ku raacay weerarka Israel waqtiga rasmiga ah ay Iran qaadi doonto. Haddaba Xisbullah waa la weeraray. Warbixino ayaan kaga helnaa askar ka tirsan Israa'iilna waxa lagu dilay gudaha Gaza. Dagaal dhex maray ciidamada dhexdooda waa kuwa Yahuudda ee gumeystaha ayay iska dileen askar ka tirsan iyo saraakiil Yahuuda. Wararka ugu dambeeyay saxbiyaal macluumaad ayaan u dinhaynaa. Antonio Blinken waxa uu ka soo dhaxalacalaya Tel Aviv. Waxa uu leeyahay Xamaas waa inay aqbashaa wada hadallada. Waan aqbalnay innaga ayuu ka wadaa oo uu kala jeeday Israel way aqbashay. Haddaba wararka ugu dambeeyay saxbiyaal talaabooyinka uu qaaday Blinken intuu ku sugnaa magaalada Tel Aviv kulankii uu la yeeshay Netanyahu. Wararka ugu dambeeyay ayaan saxbiyaal barnaamijkan si gaar ah ugu eegi doonaa. Muuqaalka laagtaadu waa inoo muhiim. Adigu Iran in weerarku ay bilaabayso in kale ay ka baaqsanayso qaybta hoose ee commentiga aragtidaada noogu reeb. Haddii aanu ku bilaawno taliyo ku-xigeenka ilaalada kacaanka ee Iran Ali Fadafa ninka la yiraahdo waxa uu si cad u sheegay in Iran aysan joojin doonin cabsi walba oo loo muujiyo iyo qorshe walba oo loo soo bandhigo weerarka qorsheysan ee ay qorsheedu yahay inay ku qaado Israel oo caasimadeeda Tel Aviv ay tahay. Iran maalmihii la soo dhaafay dhammaan reer galbeedku waxay muujinayeen cabsi weyn oo ay ka qabaan weeraro kaga yimaada Xisbullah, Xamaas iyo Iran. Argoosiga haniyo waa lama huraan. Dhiigga laga daadiyo haniyo in dhiig la mid la daadiyona waa waajib. Waxaan fuli doonaa waqtiga ku habboon howlgaasi ayuu yiri taliya ku-xigeenka ilaalada gacanka Iran Ali Fadafi. Sidoo kale marka uu hadlayo taliya ku-xigeenka wax yar ka hor sihayaha wasiirka arrimaha dibadda ee Iran Ali Bakheri waxa uu isaguna ku celiyay inay fulinayaan argoosiga dilka haniya. Waxaana uu si cad u sheegay in aysan jawaabtooda ku xirnayn heshiiska xabad joojinta ee toddobaadkii hore natiijo la'aanta ku soo dhamaaday. Waxa uu yiri ama hal heshiiye ama yaan la heshiinin, inagu waxaan diyaar u nahay inaan u aargudno oo aan u aarno ninkii dhiigiisa lagu daadiyay Tahraan oo ay Ismaaciil haniye kala jeedaan. Tallaabooyinkan ay qaadayaan dhinacyadan waxa ay u muuqdaan in ay mar kale cadeynayaan in aysan ka cabsanaynin wax handadaada ama xitaa qorshaha ay wadaan dalalka bariga dhexe. Jawaab adag ayaa laga sugayaa ayuu yiri. Ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iran waxay wacad ku mareen in ay jawaab adag ka bixin doonaan dilka maamulka Israel oo u geystay magaalada Tahraan ee caasimadda dalka Iran hogaamiyihii sare ee ururka Xamaas Ismaaciil haniya. Waxaana ka jawaabi doonaa weerar argoosi ah oo xoog badan wixii hore. Jamhuuriyadda ayaana argudan doonto waxaana ay ka argudanaysaa Tel Aviv ayaa lagu yiri war aan gambasho lahayn oo lagu qoray warbaahinta Iran. Maamulka Sahnuniyadda ee xoogga ku haysta waxay galeen dambiyo weyn iyagoo dilay shahiidkii haniye ahaa. Waxaana la marsiin doonaa ciqaab ka daran tii ugu dambeysay ayuu yiri taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta sare guud Ali Fadafi. Waxa uu sheegay in ciqaabtu imaan doonto waqtiga ku habboon iyo meesha saxda ah. Annaga ayaa go'aamin doona waqtiga iyo goobta argoosiga ayuu yiri taliyaha isagoo raaciyay xaqiiqdii way dhici doontaa weerarkaas mana baaqsan doono. Haniye oo ahaa madaxii hore ee xafiiska siyaasadda ee dhaqaaqa iska caabinta Falastiiniyiinta waxa lagu dilay howlgal dil ah oo ka dhacay Tahraan dabayaaqadii bishii hore. Waxa uuna ku sugnaa caasimadda Iran iyada oo weeraradu ay dhaceen. Waxa sidoo kale uu ku sugnaa caasimadda si uu uga qayb gala xafladda caleemasaarka madaxweynaha Iran Mas'uud. Maamulka Israel waa uu diiday mas'uuliyadda balse Iran ayaa si cad u sheegtay mas'uuliyadda falkan wuxuushnimada ah. Waxayna wacad ku martay inay uga adeegi doonto jawaab degdeg ah iyo argoosi aan loo mildayn. Horaantii sanadkan IRGC ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iran waxa ay dhulka Falastiiniyiintu ay haysta ay ku bartilmaameedsadeen diyaarado iyo gantaalo tiro badan. Duqeymo argoosi oo la magac baxay howlgalka runta ah. Howlgalkan ayaa yimid kadib markii talisweynaha uu duqeyn dhanka cirka ah uu ku qaaday qaybta qunsuliyadda ee safaaradda Iran ay ku leedahay caasimadda Suuriya ee Dimashq. Halkaas oo lagu dilay 2 ka mid ah generaalkii ciidanka asluubta iyo 5 ka mid ah saraakiishii la socotay. Isagoo weli ka hadlaya arrinta ku saabsan jawaabta la sugayay Iran dilka haniye Fadafa waxa uu yiri dhimashadaas oo kale ayaa ka jirta dhulka la haysto iyada oo talisku sugayay rajada maalin iyo habeen. Israel waxa ay dhagta u taagtaa waxa ay naga filan karto. Sidaas ayay yiraahdeen mar kale. Ciidamada gacanka ilaalada Iran waxay u arkaan in cabsida ay ku nool yihiin dhinacyadu ay saameyn weyn ku yeelan karto
nolosha malaayiin qof oo ku sugan dhinacyada iyo magaalooyinka waaweyn ee Israel leedahay. dhanka kale haddii aan eegno Antony Blinken xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka oo ku sugan Israel waxa uu ka soo calacalaya magaalada Tel Aviv isaga oo Hamas ku eedeynaya in ay si degdeg u aqbasho wada hadallada maadaama Netanyahu ka dhaadhiciyay aqbalka wada hadallada iyo sidoo kale qaadashada go'aanadii ugu dambeeyay. Antony Blinken xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka waxa uu kulan la qaatay oo magaalada Israel oo Tel Aviv caasimadu ah kula kulmay Benjamin Netanyahu waxana uu sheegay inuu aqbalay soo jeedintii isku dhafka ahayd ee Washington u soo bandhigtay in wax laga bedelo ama wax looga qabto khilaafka hortaagan heshiiska xabajoojinta in laga gaaro Gaza, wuxuuna Hamas ku booriyay inay sameeyaan sida ay Israel sameysay. Blinken waxa uu la hadlay saxafiyiinta maalin kadib kulamo uu la qaatay saraakiil Israa'iil oo uu ku jiro in ka badan 3 saacadood waxaana uu la qaatay Netanyahu. diblomaasi sare oo Mareykan ayaa hore u sheegay in waa riixitaanka iyo sidoo kale in Mareykanku uu u badan tahay in ay tahay fursad ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee ugu dambeeyay heshiis lagu gaari karo. wada hadalladii Qatar ee lagu doonayay in xabajoojin iyo dib loogu soo celiyo la haystayaasha toddobaadkii hore ayaa hakad ku timi iyada oo aan wax natiijo ah laga gaarin, balse waxa la filayay in ay toddobaadkan dib u bilowdaan iyada oo lagu saleynayo soo jeedinta Mareykanka ah in la soo afjaro farqiga u dhaxeeya Israel iyo Hamas. booqashada Blinken ayaa ku soo beegantay xilli uu madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu wajahayo cadaadis isa soo taraya oo sanadkan doorashada uu ku aadan mowqifkiisa heshiiska iyo sidoo kale iyadoo xisbigiisa dimuqraadiga uu bilaabay shirweynihii qaran maalinta Isniinta soo aadan iyada oo ay ka socdaan dibadbaxyo taageerayaasha Falastiin iyo walaaca laga qabo codadka muslimiinta iyo Carabta Mareykanka ee gobolada isbeddelku ka jiro, taasi oo suuragal ka dhigi karta in taageeradooda ay kala laabtaan. si kastaba ha ahaatee iyadoo kooxda Islaamiga ee Falastiiniyiinta ay ku dhawaaqeen inay dib u bilaabeen weeraradooda gudaha Israel sanado badan kadib, waxayna sheegeen mas'uuliyadda qarax ka dhacay Tel Aviv habeenkii Axadda, waxayna dhaqaatiirtu sheegeen in duqeymo ay ciidanka Israel ku dileen ugu yaraan 30 Falastiiniyiin guud ahaan marinka Gaza Isniinta. waxaa jira calaamado yaryar oo heshiis ah oo ka jira dhulka iyo sidoo kale cabsi dagaal oo ballaaran gudaha Israel markii la eego. kulankan wax ku oolka ah oo uu la yeeshay Netanyahu Blinken waxa uu xaqiijiyay Israel inay aqbasho soo jeedinta isku xirka ah iyo taageerada. Blinken waxa uu sheegay isagoo ku sugan Tel Aviv in Hamas sidaas laga rabo. hadda waxa waajib ku ah Hamas inay sidaas oo kala sameeyaan, kadibna dhinacyadu ay kaashanaya dhexdhexaadiyaasha Mareykanka, Masar iyo Qatar waa inay isu yimaadaan oo ay dhameystiraan hanaanka isfahamka cad oo ku saabsan sidii ay u dhaqangeli lahaayeen ballanqaadyo ay ku sameynayeen heshiiska. inkastoo gorgortan adag uu jiro, Mareykanku waxa uu rajo ka muujiyay xafiiska Netanyahu uu ku tilmaamay kulan mid wanaagsan oo hawla yeeshay Blinken. haddana ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale Hamas labaduba waxay muujinayeen in heshiis kasta uu noqon doono mid adag. wada hadallada bilaha ah ee aan caadiga ahayn ayaa si isku mid loo yeeshay iyadoo Israel ay sheegtay in dagaalku uu ku dhamaan karo burburinta Hamas oo ah cudud ciidan iyo mid siyaasadeed. Hamasna waxay sheegtay inay aqbali doonto oo kaliya xabajoojin joogto ah oo aan ku meel gaar ahayn. waxaa la isku khilaafsan yahay si joogitaanka militariga Israel ee gudaha Gaza, gaar ahaan xuduudda Masar, dhaqaaqa xorta ah ee Falastiiniyiinta ee gudaha dhulkaasi iyo sidoo kale aqoonsiga iyo tirada maxaabiista in lagu sii daayay isdhaafsi. saraakiisha Hamas waxay ku eedeeyeen Washington in ay u xaglinayso Israel oo ay garab siinayso. marka Blinken uu sheego in Israa'iiliyiintu ay ogolaadeen kadibna Israa'iiliyiintu ay yiraahdeen waxaa jira hindiso la cusboonaysiiyay, taasi waxay ka dhigan tahay in Mareykanku cadaadis saaray Israel oo aanu si kale ahayn. waxaanu rumaysanahay inay tahay xeelad siinaysa Israa'iiliyiintu waqti dheer. sarkaal sare oo ka tirsan Hamas oo lagu magacaabo Osama Hamdan ayaa sidaas Reuters u sheegay. dagaalka hadda Gaza ka socda ayaa bilowday October 7 sanadkii hore, markaasi oo rag hubeysan ee Hamas ay gudaha u galeen bulshooyinka Israel iyo gudaha dalkaasi, halkaasi oo ay ku dileen ku dhawaad 1200 oo qofood ayna afduubteen in ka badan 250 la haystayaal. militariga Israel ayaa haatan iyo markaasi tan iyo markii ay dhulka la simeen Falastiiniyiinta ku dhawaad 2.3 milyan oo qof oo u dhashay Israel waxa ay ka baxeen guryahooda oo ay ka carareen, taasi oo keentay gaajo iyo sidoo kale dhibaato weyn. 40,000 oo qofood waxa lagu dilay Gaza. mas'uuliyiinta caafimaadka sida ay sheegeen
Blinken oo safarkiisa sagaalaad ku tagaya gobolka tan iyo markii uu dagaalku bilowday ayaa la kulmay madaxweynaha Israel Isaac Herzog iyo Netanyahu. Kadib waxa uu la kulmay wasiirka difaaca Yoav Gallant. waxaa lagu wadaa inuu sidoo kale booqdo Masar iyo Qatar maalmaha soo aadan. ilaha ammaanka ee Masar waxay sheegeen in wadahadalada xabad joojinta ah ee dheeraadka ah ee ka dhacaysa magaalada Qaahira toddobaadkan ay ku xiran tahay heshiiska ku saabsan habka ammaanka ee wax loogu yeero wadamada Philadelphia la yiraahdo ee u dhaxeeya Masar iyo Gaza. Mareykanku waxa uu soo jeediyay joogitaanka caalamiga ee aagagan soo jeedinta la aqbali karo haddii ay ku koobnaato ugu badnaan 6 bilood ayay yiraahdeen ila wareedadu. Israel qoysaska lahaystayaasha ah oo dhigay mudaharaadyo ay ku dalbanayeen heshiis ayaa mar kale ka hadlay weerar iyo sidoo kale xaaladda Gaza, waxaana ay sheegeen in la aqbalo heshiiska si loo sii daayo maxaabiista. Ha hurin gabadhayda iyo daraasiinta lahaystayaasha ah oo aan waxba tarayn, ayay tiri Ayalad Levia oo la hadashay Kan Radio. gabadhayda nacam waa 20 jir ayaa lagu qabtay xero ciidan iyada oo ku sugan. qaar ka mid ah mudaharaad iyo ka dhacay Tel Aviv ayaa sidoo kale waxay siteen calamada Mareykanka iyo boorar ay ku qoran yihiin heshiiska lahaystayaasha. hadda Hi Joe Biden, naga caawi inaan badbaadno iyo waqti ma haysataan. gudaha Gaza, Falastiiniyiintu waxay sheegeen in rajo yar ka qabaan in booqashada Blinken ay keento xabad joojin. waxa ay ku been abuuranayaan oo kaliya in ay nagu halaagsamaan marba marka ka dambeysa ma dilaa ubadkeena waana gaajo ayuuna ku dilaa oo aan horey loo arag. indha la-aan ma jirto, booqashadiisuna waxay dhibaato u geysan doontaa shacabka Falastiin, ayay tiri Hanan Abu Hamid oo kasoo barakacday gurigeeda Rafa. colaadda ayaa gobolka bariga dhexe oo dhan waxay geysay dhibaato weyn, taasi oo dhalisay iska horimaadyo adag oo muhiim ay tahay in dhinacyadu ay taasi wajahaan. weli waxa ay dhinacyadu raaya taris iyo warbaahintu qoraysaa in la siinayo dhammaan wararka uu aadka u baahan si uu u bilowdo wadahadalada. waxaa la soo warinayaa in xaaladda ay isbiirsanayso, dhinacyaduna ay rabaan in mar kale Xamaas ay u wajahaan arrintaasi. Xamaas waxay aaminsan tahayba Blinkenba inuu yahayba ninka qasaya Falastiin ee ka dambeeya waxyaabaha halkan ka jira. sarkaal sare oo ka tirsan Xamaas oo lagu magacaabo Osama Hamdan waxa uu dhaleeciyay hadalka xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken oo ku sheegay in ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu aqbalay intisaal la soo cusbooneysiiyay. waxaana uu sheegay in taasi ay dhalinayso madmadow badan sababtoo ah ma aha waxa loo soo bandhigay aniga iyo wixii aanu ku heshiinay toona. Hamdan ayaa u sheegay wakaalada wararka Reuters in Xamaas ay mar horeba u xaqiijisay dhexdhexaadiyaasha in uma baahnid wadaxaajood Xamaas ah ama wadaxaajood cusub oo xabad joojin ah oo Gaza ah. waxaan u baahanahay in aanu ku heshiin habka hirgelinta. sidaas ayay leeyihiin Xamaas, oo waxaan u baahanahay inaan ogaano halka loo socdo iyo sida ay wax yihiin, iyada oo waxyaabaha ugu dambeeyay warinayaan in weli ay ku adkeysanayaan dhinacyada maadaama dhibaato baasan halkan ay ka jirto. xaaladda ayaa kasii dareysa marba marka ka dambeysa marka loo eego wadahadalada iyo qorshaha ay Israel ku doonayso inay kusoo gabagabeyso colaadda. guud ahaan saaxiib halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamijyadeena tan iyo qaybta kale intaanu ku kulmi doono nabadgelyo.